guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee u dhawaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in liiska guddiga laga saaray 34 xubnood oo ay cabasho ka timid dhowaan ayay ahayd markii midow musharaxiinta ay ka soo cabteen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka waa kuwa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimada ee muqdisho oo soo dhaweeyey isbeddelka lagu sameeyey guddiyadan wixii qaldan la bedelo wixii san la doorto dalka horumar gaaro waa ku qanacsanna danaha shacabka soomaaliyeed waxa dhibaaya ummadda iyo dalka iyo dadkana dhibaayana nal ka qabto oo ay dowladdu u istaagto dalka iyo diinta iyo dadkaba saasaan danaynana annaga haddaan shacabna guddiyada la bedelay haddii la afkari waayo dalka iyo dadka aynu waxu soo wadin ha la bedelo inaan la bedelo anigu waan soo dhaweynaya marka anigu fikirkay waxaan is leeyahay wixii dalka iyo dadka wax u qabanaya ha loo doorto ayaan dhihi lahaa marka saasaan anigu dhihi lahaa doolkuna inuu doorasho tago waa qasab markii qofka haddii oo maarata dib u dhacay ku imaanayo doorasho dadka maarata haddii oo maarata sideedaba wixii dalka iyo dadka maarata dib u dhac u keenaya ha la bedelo anigu waana taageersanahayba inaan kuwa cusub wax noo qabanaya la keenayaan aan anigu aad iyo aad u jeclaan lahaa runtii anigu waa maxamed xasan cabdullaahi kuna magac dheer ilkacase guddiyada la bedelay waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday oo uu ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble si dalka caqabadihii haystay loo gudbo oo doorasho loo aado oo nabadda loo islaaxiyo aada iyo aad baan usoo dhoweynayaa runtii caqabad weyn oo loo gudbo weeye waana ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada khaasatan bashaashleyda caqabadii dalka haysatay iyo maalmihii galabgalabka ah ee annaga lafteena wayna saamayso shaqadii maaragtaay waxay naga noqotay galabgalab marka hadda in dalku uu hal dhinac u jeesto oo doorasho loo jeesto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhoweyneynaa magacaydu waa axmed maxamuud suuley waan ku faraxsanahay guddiga la bedelay waan soo dhoweyneynaa haddaan shacabka aan dhallinyarada soomaaliyeed aan nahay marka taasna waxay daliil u tahay inuu dalka doorasho u jeestay iska qabsigii iyo balaayadii buuqii laisku qabsanayayna marna dhammaatay oo hadda kadib insha allah aan rajaynayno doorasho nabadle jaw degan magaalo degan aan rajaynayna insha allah waan ku faraxsanahay guddiga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 48 saac ee na soo haysa ay ku dhawaaqi doonaan xubnaha ay bedeleen guddigii bedeli lahaa safiic cismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier